madaxweynayaasha puntland iyo galmudug ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis iska kooban afar qodob kaasi oo lagu soo aftari doono colaadii ka aroosnayd beryahan magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug haddaba waxaa ka qayb galay munaasabadii ay labada madaxweyne heshiiskaas u kala saxeexanayeen wariyahayaga jaamac yuusuf jaamac dabaraani oo warbixintan inoo soo diray halkan magaalada gaalkacyo gaar ahaan halkan oo aan ku suganahay garoonka diyaaradaha ee magaalada gaalkacyo ayuu ka dhacay heshiiska dhexmaray puntland iyo galmudug heshiiska waxaa garwadeen ka ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake oo isagu dhinacyada ishayay dhexdhexaadiyey sidoo kale heshiiska waxaa goobjoog ka ah oo markhaati ka ah madaxda puntland madaxda jubbaland aan idhaahda iyo weliba madaxda maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayana ku sugan gaalkacyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay ka mid yihiin midooda yurub qaramada midoobay iyo igaad ayaa goobjoog ah iyaguna halka kan runtii waa bogaadinayaa madaxweynaha puntland iyo madaxweynaha galmudug sidii ay noola qaateen iyo sidii ay runtii u waafaqeen in qodobadaas la wada qaato maantana aan meeshaan u fadhino insha allah inaan saxeexnaa dilaa yidhahdo sideeda waxaa la heshiis waa mid ee laba maah heshiis waa mid waan heshiinay waa waan heshiinay waan heshiinay laakiin waxa la dhaho ma jirto waxa weeye maanta siixa kan aan halka ku seexanayno waxa weeye inuu noqdo waan heshiinay wixii dhacayna ka heshiinay waxa dhiman baan haddii lahayd xallinayna khilaafkeeda insha allah iyo sidii loo xallin lahaa dadkana in lasu soo celiyo wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya cabdiraxmaan odowgaa ayaa akhriyey heshiiska ka hor intaan la saxeexin kadibna waxaa wada saxeexday oo heshiiska kala saxeexday madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo madaxweynaha galmudug cabdikariim xuseen guuleed baaq nabadeed oo waara xabad joojin shuruud la'aan ah iyo soo afjaridda colaadda af iyo adinba lagana fogaado wax walba oo dhalin kara iska hor imaadyo hubaysan iyo abaabul colaadeed labo kala raridda ciidamada isku hor fadhiya koox walibana hubka iyo ciidamada inay geyso xeryihii ay ku sugnaayeen ka hor colaadda saddex soo celinta dadweynihii ka barakacay labada dhinac ee magaalada dhan walbana uu buuxiyo taas helitaanka muhiimka u ah tas-hiilaadka muhiimka u ah xaaladda bini aadamnimo iyadoo ay gacan ka geysanayso dowladda federaalka ah afar magacaabid guddi ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo wada xaajood ka yeesha xallinta khilaafaadka gaalkacyo kadibna la fidiyo gogol lagu xallinayo khilaafka labada maamul goboleed markii labada mas-uul ee heshiiska kala saxeexdeen ayaa mid walba uu ka hadlay dareenkiisa halkaasi oo mid walba dhinaciisa soo qaaday xaaladda magaalada gaalkacyo nabaddu ma aha nabad cabdiweli nabaddu ma aha nabad cabdikariim laakiin nabad cid walbaaba idan ugu jirto wey ahmiyaddu waa in la helo gaalkacyo oo nabada oo lagu wada nool yahay lana yaqaano cidda wada shaqaaqooyinka joogtada ah iyadoo la og yahay cid walba deegaankeeda haddii labadanada maamul aan mas-uuliyad qaadanno inaan xallin karnay ahayd aad iyo aadan uga xunnahay waxaan galmudug ahaan anigoo wakiil oga ah shacabka galmudug ku ballan qaadayaa hortiinna in annaga dhankeenna xabad joojintaa la saxiixay qodobada afarta ahee la saxiixay si boqolkiiba boqol ay dhankanaga uga fuli doonaan insha allahu tacaala madaxda jubbaland iyo maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen heshiiska ay goobjooga ka yihiin iyadoo sidoo kalena igaad oo ku hadashay afka goobjoogayaasha heerka caalami ah uu maxamed cabdi afey uu markaasi ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in nabadda laga wada shaqeeyo magaalada gaalkacyo iyo guud ahaanba soomaaliya markaasaa qolka soo gashaan wejiyiin markii la fiiri murugaa ka muuqata waad wada hanaaqsantihiin yaad u hanaaqsantihiin yaad ka hanaaqsantihiin annaga waxaan u baahannahay soomaaliye your excellencies you must be serious haddii leaders iina noqon karin shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara ilaahay ha u sahal haddii kale ahayn leaders noqda shacabka isku dirina janno laguma galay wallaahi wabillaahi tallaahi naar baad ku mudanaysa waxaan ku baaqaynaa laga bilaabo saacaddan laga bilaabo markii heshiiska la saxiixay
إن واحد حبض آيس المجال قال كعيا كدعين إن إذا ما ذكر الدوين قال كعيا الجوجا مدول بمشي وجو قرقيس أو كبحيو حبض أو كبحيو مدول بمشي وجو قرقيس أو رارعيو أنا قد نكيجا وحن فريا لما عن إذا ما ذكر المجمل كستي جوجان قال هنكو مجال قال كعيا الجوجاهي إن حبض جوجين أنا قا أو أحمد الحيني هو ذي أن صحيحي إن ما حبض جوجين تاسقاتان وحبضن إني سردين أيام فريا waxaan sidoo kale rabaa inaan ku baaqo baaq nabadeed in saan u saxiin afar taas qodob siday tahay loo fuliyo anaga ka buldaanahayna diyaar aan u nahay nabadaasi inaan qaadanay inaan rabno inaan hirgelino boqolkiiba boqol ugu horeysa xabad joojinta dadkaas walaalaha dhibtu dhex martay ولاد دوا مشكلة دوا وان با أمي عينا نبت با كمعان نندن تيبيسا وحبا أوغو أولين واجامع دبراني وكسو هدليا مقالة دقال كعيو صوماني تشانل تيفي